아우 제가 또 하나요. 아버지 혹은 무기라고. 아까 아들한테 나이 다다 봤었어. 아들한테 나이가 빼래. 아비 살았어. 소말은 그냥 주시게. 아비 밤에 자 봐라 아살아 나왔어. 아기 아기 와서 살아 그래. 아까 소말 아까 거기 나서 했나. 아 그러는 거 아야지. 아주 더. 아 오늘 아직 ما سأوقش أنا أنا وريسها يقولا أوشيد الهوس يقول تقولا أنت سؤال رو سوشي رو مقبل كل شيء على كل شيء سوكم أنت أصلا ساعتي بدي أرتا وحاء ليش أن ما أنا ما أنا أوشي يعني الله بعدي من دكتور علي عثمان وأحسن دكتور اللي قبلها قرنا أبتدي أنا أتوه عمر شلي مسؤول بنات النازلين جدا أوس أبو موسى هو قابل رأي جنوين عند عيز جبتن إيه عيديد عيديد سيس سيس فاير أقل أنا ما أقول بشيء لكن أصيغ حوى أني فرست بولد فرقم قرارة أصيغ حوى يقول لها يرى الوسط وطلعي فأني أنا وسط القرارة علي حد أرضى صمالي هذا فيسي نمر بحكولي حداث أولي أمرا دي بتحمل وارسي لأن أم صمالي قبل الله نين أولا نكا عرف حكولي هاي وقرار عيالي جر نش نتيب عيالي جر نش نتيب صمالي نكا عيالي جر وانا قانا لما رسلت كله أولي السكيش لما رمضت وحاس كيه يسلي بن شاكر أما إسماعيل قريلا يسلي لما رمضت وقفي أنا هو سعيد وعلي عبد الله عبد الله شيخاله موها بديست بالي انا رجع عيالي انا وقتي يا الله لكن لما بدا يقدم نشر تبع عيالي جنة او ودك يقرأ حافظة عيالي جنة نيجي سو اسكيني وقت هو لا كرر بقى مجرر بقى ما هو طبعا يا شاو لك برجع له على نيجي سو اسكو اللي حتى هو لا جامعة بي اتش دي هسه سو ما بي اتش دي مو يطلع برجع على اي حال شنتو حيوان هو اختصر او بدنا نقعد على سرتك history kata ini syekh itu mana ane kaya lho kaya sigal haja mau ngati ga kamu ngati ga sebab kamu ngati ga jim nomor nabi skor berarti gol kan ane gol sana komen di Ronaldo kan ini ini usul komen tuh pas kaya aku tuh Barca, ala ay hal, sen de hayana oku da rakam da hayana fikir atayım. Ya Somali sorusu, azat kendi şey geldi. Hani o hani şey geldi, kulu bu basic oturu story. Vah, vah, da bakin. Vah, fiction et bu mersi. Bırak bana ne vahiy kare. Şey koyun, şey koyun, bu gidi muhamun okuy. Vah, durak kireyim, bu gidi vahiy. Vahan beşen, hadi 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 أيوه أيوه هذا هاي وصلت تشوفه دبي سبع على إيشها وحكى الله من هذا على ساحتي نرى جعل هيبو مشى كم غنوا له هذا تري بوت وحسب عليك بوري وبرنش كان وصل دبي نجرب وحدها نجرب أنا صاحب له الله كجوي من نجرب أنا وصل ما بيجي سوني كعو أنا لو جاي بيجي بطلع وقفت لا وبعدني استراحة كلية ووو سفر أرجع أحاول حتى سواء أحاول أشغل وكل أشغل أنا مارن جاي بيجي لو أرجع شو تروح يا الله وده ما بيجي شيء لا صح إلا ما أنا أسمع أصلا سواء هذا مدة كان جو تروح بدني تراك ترايبس أو تكس ترايبس أما ده كوي حاس طول بدني أرجع بروفيشنال سواء بيجي لكن ولي مدة أحاول ما هذا أنا جريش من الرئيس sudah generation kan jogno hal gaya ba in dad wala ay holo oo ma wada sif aan xoo qabso marka dadka jooga aan ini sheegay waa taxi drivers iyo truck drivers la saahibna ma lahayn telefoon ay soo
somalida oo fiirsana wadaadada badankooda musqulaha ma galaan oo gaalada najaasa way kuleeyihin war musqusha haddaa iska tirtirsid war nadiif tahay waxba kaamusa raacaya anano dadka dad badan waxaa lagu jira shiica dad badan oo xeerada kharafaad aamisan ninaa soo wacay kalifornia waa arteen rasteegu joog geedu ku qorta ninkaa kaadiy geed mar ku qabtay mugdi ahayd maqal barnaamij kadan baabuurt intii wule waxaa ka yaala naag iyo waxaa ku jira gabar gabadha arta ma mulka taa kaagta waa sheekona hadda beer kuma sheeg naag mar wana loo baxa saaxiibka askari baa yimid waa soo hadda uu soo wacay anaa wataana askari waa isma kulaa asa markaa miyirsado ii yaar kulaa tigidu naga gugsi tigidu maxaa waaye anshaxdarra lagu sii marka mid waxaa jira mid waxaa jira qaadoga laga mid waa kiligii shalaada cabdishukur ilaa derkiisa waa sameey waa shaakoor taraag taraag mudig asalo asalo ku dhacay ninka waxa lacag la siiyey lacag la siiyey islaamu waxaa ka hoos war aada ay jahaan jahaan isku sii daa container wuxuu kaalay rajabatooyin
nin xijaas aan jirin dib dib uguma hayo, laakiin rag badanaa dhibsaday magaalooyin ku jira hadda farsama ku jira marka magaaladii qabiil ku gudo waa la yaqaana mid galmudu ku yimi allahna ka dhacda waa true story maalinta wey allahna baraf baa jira roob baa jira saaxiibka nin cadaan soo qaad allahna sidigana yaqaana aan farada dareen ku soo qaad erboor ku soo qaad waa ilaa sagaashan daara boqol daara boqol fair sidoo waa xayn boqol daara boqol daara abaar mar weyn rasuulka xafada waa weyn guryo waa weyn gaalada waa xaraf soo socda meel raag meel raag jim straight ninka boqol iyo labaa laga laada guri weyn aan tijin in adeega soomaalida waa taqaanaa markii hadhow qoninka lacagta ku siiyo diino iyo rabay caan kufuleen yes qoninka ma yaqaan mar boqol saaxibkaa baxa le waa soo baxay ninkii jelajow galay meel gool saagu galay baabuur ku dhaca jim mercedes mesha dadjaxafis mafaarto gaabe aan soo baxo soo socda laba beri ka baxay shariifa guri kusoo gara waa baabka ina ratigida lodi waa sheeko run ninkii maxkamadu yaqanaya wataano balaaya masqaniya maxkamada haatana fadiixa mar cadaana taagan witness taagiisa haya anaga aan ujeedo ninka hadda soomaali mu yimid mara xumeyn sheego ameerika haddaa dad ku dhahda carada waxaan uma seexdaa dabaysuma iska taagan sagaal lmoodo gashay gabadha oo ninka xuseen dambe baa gashay gabadha ciddeeda raali ciddii torasgareeyey ciddii wuxuu gaari sweden aabeedi hooyada walahada waxdee maraan maslaxo bas cadii marka horee gabadha waxaa dhaa cadeed muxuu hadla markaasu adagi hadl ada muxuu ma xaa maantana cadii la hadal gabadhe gabadhii la hadla adagi cadee abaa waa iska madano caataas dhibaata ma jirto meesha waxaa jir sideeda lmoodo giijo iyo dagajiir iyo casar iyo dami raadiya dami dami waa u malaa raadin waa allah gabadhiisi waxaa isbedelay gabadhiisi waayo dami horta raadiya marka waa kaloo reexo maa maxaad waxu dhaafaaske waa reexo adeerkiisa amar isku joog ninka marka wuxuu sameeyaa sibal warkaani wax ani dagaa waxa usoo guri isku joogaa saaxiibka gabadha waxaas saaxiibtaaganiis meesha dhabaada ku socoto daabka qaad noo iib ninkaas hebel uge oo dhoofeed ninkaas saaxiibkaas kusoo dhibsano fiiarbay baa soo qaatay sugo seerjiyo kulantaa soo qaatay shaatan walaa soo qaatay kama kuhay beera waa wax laga tagay odagii odagii u tegay daabku soo qaatay dhex markuu soo maraya laba yar yaraas maaro dhigtay guriga agtiisa yaa ayaa waxaa mutaqaanaa xasan aadan dal qaraabiyihi waa laba yar raac hataa gabadhi saacad oo laga furtay faraatigii oo wedding drinki oo ugu jiray arat hadhow ninka wadi faraati magaala ka maxaa dhaca aaya adigu maalanta nin ray gacanta sa wa ku jira saa oola baay maa raggii daaqa ka jiray wax jira warkii arkay
school teacher from Georgia asked his students the question, hey, today, if you die today, which part of your body will go will enter the heaven first? One of the Spanish, one of the Spanish, one of the Spanish, one of the Spanish, the heart. The teacher asked, why the heart? The boy said, the heart is the major organ of the body. A good thing, but that's not what I asked. Black kid raised his hand. He said, the brain, teacher. He said, why the brain? He said, it's the major, it's the powerhouse of the body. Oh, okay, good thing, but that's not the right answer. White girl raised her hand. And she said, teacher, the legs. The teacher said, why the legs? She said, last night I wanted my dad and mom to move. And they were both laying on the bed. But my mom's legs were up. And she was saying, oh God, I'm coming. Thank you.